السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كسر وجن الكيجان قب دونا مركل يسكسون خذوا نكسني مقال كلا سب فضلنا هذا يقعد سب تهاي سبسكرايب إيسار كمن نقص حبتي وداوري إلى جوكتنا مقال كان لايك إيسار وأنا ما هتسنتين دمان ولا لاكو حرن جن الكيج مل والبواد جوكتين وحن إلهي ذيك غرجيني أنا بدي عاف ما دنا تكون ولا تان أصحاب تعصب يكسو بيرت جن الكيجان وحن لايك عم فرق سود وهذا جن الكوا جن الكينا ومركل إيه مقال كلا سب دهور نمو ونكسن برق ونكسن استغفر الله العظيم وعلى غيابة وحنا لقوس لا إنا إلى فهمنا إلى فهم دنو على غيابة بكوس مركز قارو حد عدو مقال أنسان وكل دور وتلاقي إنا قلبت إيدي سو دايو مركز يقو قاتا سنتا يمساس عدو أنا يقو إسلق منو دور نمو ونعكسن برقه ونعكسن هاي الفيديو جي قلبت إنت ماشي أن كي قلبت سو دين لها أن إنت ما نكاس وحدو بين أن كان دلق قصص يا سنتا يمساس عدو كسو بيا مركز يجرها للنقطة وبرامجكي إلى التالي أو ظهور نمدي عن سودايو مركا إي صورة قشنا أو إلهي إي فضيين وسودايا مركا أود وعين إيغورها لنقضة إي وقاتا سابتو أمركا قار إي مصورة قشنا لما مقال أما عن سودايو عجوسا ونقضة هاي ليا بنينو عجوسا في دوين أدى أما قلي جرتي أنا قواي ولقا إي ألها وحان كاقا ديقا معركتي كلمة ده هي إن لا تؤجل عمل اليوم إلى الغد وح هذا قبله ولقى إياها هذين بريان قبنا وحيابها أن حسوستو أن أد جوجل يستئن وحدا أن قبكر إن إرادة بريان قبنا إن أنا هين معنا وح كلمة ده واجن يرها يا هو يدي إلهي هذا في دعشها أمال وحن كتير ألعاب وسقة مركزة إلى هذا قلبي جود حيا مركز سابح اللي ينفون كي أنت حرتوا بوقتي إذا قاطع محايروا أسكول أو سعودا ناح جاي أسكول وسعودا لابتا يقدر وحاولتك تدان ليه له هو معه أنت رال النقو هو مركز صون نقدان دقة واللي جي له أنت إسكبري دي له علم مركز صوب حيسا هاي عير مدة قاي وحصل أنا نقو أنجيل دي أندو مركز ينسو بيوب هاي ذينا مركز ينا إسكبري لما تسي مركز اللي جي ترسي ده سامانك أسكول كلي جي بيجي هذا إلهها إلهه جيكو وساق إن أنا كسيحده جرجو جورة هاي معركت إلى تا دول صارن هو يدي وكفى إيدا سيسو كلب كلب يجرتو يسو كرباش يجرتو داخ نايا على وساق إيجا سيحنا نظيف نايا أنا جانو كم أنا سوكر إن أصحابي صور صور إيو قبر قبر شقالة قبر ده إيو كانا أو سكور كه إيه هذا وكم سوكرين هو يدي أبي حو جيجا وهالصعنين مجو هو يهدي مقلس بين من كاشي جويا هذا أبي وأسو شقيوان وكسو ليبان وأسو شقيو حن كوضع مر كان جبده أنا جوا وح برنا يجري جموف الدون كنا والله حلو حن أركي جري أنا أركي ولا شيء كل دجا لم يجري أنا نأخذ أيدي جرتنا دك درم داخل تقاني إلى هين وح تسأغين أنا شقذين أنا نوع دور كده نقول لو فريست مغرب كي على كجري أبي وح دي جرارتنا متي هذا رقي ضيانه هذا قبل كاكو دعاية إسكدعية ورا أنت حافظ خيلة كييريس بنانك جنجال كان بقبق فيرا واستاجع شيء كان جلا وريا إن كده لين عيبتي ذا إنك كشيء كي أخيرا وهذا وحنا هناك قال أرجو قارية ده هو جرو وسقة إلى هم كده أرتي جرو وسقة أنا وبهن مقال ودوبة لكن جرو يجو وسقة ومستحيل إن أنت سل لك دكتور أن ارتاح إنه يدل سعرين هم بأملاي عبد دبي عبد نواب يقلون انتهى مركو جرو يجو وسقة هاي قف إن الله هذا oo kalmad ku darsan ma jecelisaas qafuurku u taaga wariya idu ku daalina waxa raba gabdha baaya ah oo laba ah in meeshan aan tala ku siiyo ilaahay una waxaan ka rajaynayaa maadaama taladeed ay dadku qaadanayaan iyo taladiinaba in ilaahay subxaana wa taala fareheena oo idinkii la faraha ka soo qortiin iyo afkeenaba tala wanaagsan ilaahay inuu waafajiyo gabadha koowaad waxay tiri abaaya waxaan ku noolahay tiri Soomaaliya qaybeheeda mid kamid ah يعني غير صومالي يا أهل ويل أيان مدة دور سنة أي سلشي كي سنة نيتري أو حرير عن لهين ويل كي وحون نقضية تري سالقا أما سو تاجا أما سو يوقا معناها جور هي الرميسة ما بقي وصو هذا القاضي بالشكان سي أن رماد لهين هذا يقول يا ما عرفتي أو نقضية تري مالك دم بام حائرية تري أبو سودو يجيد أن كجيد وقع مدالس هل كي الله سعدا dadka qaar ah waxay u maleeyaan ceeb inay tahay ninkii aan shukaansanayso inaa ku tiraa aboowi biyo dhaceen waa xagee walaa anigu waa dhihi lahaa waana soo dhahay aboowi laakiin inaa tiraa aboowi guurso aboow goor ma isguursayna taasa ceeb ah oo xogaa ina isliideysid ah
لكن هذا ترى بوسود وو إنا إجعشة وأجيدها أنا ونا دي واكو جعلها أبو وبيدع عين حقوية هاي ما حد يقرب تاي ما جنت هاي ما واحد هاي يعني قف مستقبل يقربه يعني قف يعني هرؤس عظمات هاي مسوي حتى هاي سو تاجن بحيث ترى نستيح عنده هذا ذن تجين تجين أما آذن تومينين يتري تصوير عمل آذ تاجن تهاي متيركي مجال ذاته ورهداد انتقين انتقين أما آذن تمين تمين تصوير عمل آذو تاق أنت متيركي مقال ذاته متيركي مقال ذاته إلا انقفسو تاقا وانقور بأفكيس السو مرين حال الله أبو هدحقات إيو وضا شكانسي إلهين وصرالي كأين واكو جعل هاي والآنتا مسيح دولآنتا سو مكعا أني أدو اسكمو ذكرني ورك بييس إيو صوشب وحو يري أباي وانا نشخي ستيري أباي معانتو هادا قور ديارو ميهو منين كلان شوكان صدا على أي تحال أنو قور ديارو ميهي هادا أدو قور دق دقرتا آدرب تفسحاتا أنا غانا واجع لها يتيري محان صوبيا ماني من كلان إسكا شوكان صدايو أساقنا من إسكا وضا ما وحي تيري واكدر سوغايو وانجع لها مركي أفكي سكا إماتو وانكو قور سنة ميان سوكتا محان إغولا تالين لها يدين horta marka koowaad waxaan ku dhihi lahaa ilaahay subhanahu wa ta'ala ha ku waafajiyo sida wanaagsan ee markaasi uu qeyrku kuugu jiro mid kale abaay waxa ogaataa nin walba oo la shukaansado gabar xaas hada la sheekaysatid yaani waa laga yaabaa gabdhaha qaar ayagu waligood nin la sheekaysan inay guur galaan oo guursadaan laakiin waxa laga yaabaa gabdha badan inay 3 iyo 2 iyo 4 iyo 5 inay la soo sheekaysato calafna aysan isku helin mid horta waxa laga yaabaa inaydan calaf isku lahayn mid labaad la waxa laga yaabaa rag waxa jiro ayagoo dhaqaalihii heesto oo guurkii awood ay ku galaan la cabsanaayo 35 sano ku jiraa waa ku taagan yahay 38 sano jiraa waa soo taagan yahay 40 sano jiraa waa soo taagan yahay war ma guursatid maya isku ma toosna rag waxaan arkay shaqeysanay oo lacagtooda fuuq aqliita oo hadaa tiraa war ma guursatid dhahaaya may wali isku tootoos guurkooba ka baqaaba guurku wuxuu u maleeyaa ayadoo boqolkiiba boqol ay tahay in labada qof nolol isku darsadaan qofkana wuxuu ka tanaasulaa kana wuxuu ka tanaasulaa ayadoo nolosha laga yaabo inay nusqaan tahay intii ilaahay ugu talagashay de awooda waa goonidooda laakiin inta badan haddii labada qof ilaahay ay tala saartaan oo ay risq iyo aysan ka fakarin oo qofkana uu shaqeysanayo biri wixii uu reerka ku maareen lahaan uu haysto waa qalad inuu wax kale ka sii fakaro sababtoo ah ubadka calooshaada galaayo ilaahay risqooda meel ugu qoray yahay waa uu qoray wax laga sii fakara maaha marka ninkan waxa laga yaabaa noocaas inuu yahay adi marka maxaa kula gudboon ama adigaba inuusan guurka rabinna waa laga yaabaa ilaa anagu qalbigiisa kuma jirne adi waxaa kula gudboon ninku yiri walaalo guur diyaar uma ihi nin boqolkiiba boqol hadduu ku jecel yahay ku rabo runaan la sheegin maahane ratida meel karaad qurxoon kuma daynaayo adiga marka asaga adoo kirdhihin kacna dhihin aamusnaanta ugu dadaal waa uu ku fasaxay waxaa la yiri daahane agtiisa dafana jooge gaay kale ah maxabad koo kale guur diyaar u ahaa saawiisu dhab ka yahay daadeeshid caruurta igu salaan dheh haddii aadan helinna shib midkan ugu dadaal haddii uu si dhab ah kuu rabo war aamusnaantu dad badan badan badanaa ku guuleysta gabar abaaya ayaan dhaweed aniga iyo idinku tala soo siinay oo gabar ay saaxiibo ahaayeen ee inta qalad yar ka gashay ka aamusta wallaahi bilaa waxay ii soo celisay yacni faa'iidadii ay ka heshay waxay igu tiri ayaana ilaahay ha kaa abaalsiiyo adiga asxaabtaababa waxay tiri gabadhii markaan ka aamusay waa gabar hadde markii aan ka aamusay wallaahi way isoo raadisay tiri macaadalaah ninku rabo ninku rabo oo ku jecel oo aad yacni ka aamustay waa kii kusoo raadiyo waa uu kusoo raadiyo maaho taleefanka degdeg uma qabanaysid hababbaba waa isoo raadiyo noo yamta u gal markuu daalo uu rafaado uu silco ka qabo maxaa iga soo raadisa dheebow maxaa ii jarta abaay maxaa ii jarta uu kuley maho soo taagana ama soo leeqana ama tiir ma raba dheani nin mustaqbal rabo oo guur iyo mustaqbal iga rabo aan abowa rabaa caruurta igu salaan nin kalaan raadsana iyo nin kalaa ii fasax ii fasax oo aan shukaansanayo adi xaaluhu fasaxayaa xoog iyo garbaduub kugu haysto abaay macaanta dhulkaaga inta dhabdhahdid ninka aamusnaan ugu dadaal wallaahi ninka ku qabo kan kula dhashay tan kula dhalatay saaxiibta yacni bini aadan meeshuu ka imaadaba haddii inta aad wax aad maarayn weysid aad ku aragtid
aamusnaanta laga galaa. Adiga markaas hadii aad qaldanta waxa ogaanay qofkii inaad ka qaldanta waa u laabanay, hadii laga qaldan yahay qofkii baayda kuu qaba asaa kuu imaanaya. Ninkan marka ka aamus hadii uu guur ka rabo labadiisa lugood asaa kugu soo raadinayo, markuu ku soo raadinayo taleefanka ku adkee allahuma kuu sheeg allahuma balaqtu, dhaqsaa ka qabaninayaa nayaa qaali iska dhig taleefanka adigoo rabtido heh u ah oo waxaan ku irbeerku saas kuu badbadaayo allahoyo gacaliya soo wac taba dhahayo ku dhegayso. Waxaan waa la soo wada maray anagoo rabnaa sidaas inta dhahnaan lama qaba kare xaa kugu dhacay. Kabacdina jawaabta uu jawaabta aad ka heshid waxay noqon doontaa mid natiijo leh. Midda kalena laba ragac inta dukatid maadaama guur aad rabtid wax walba waa loo istiqaaraystaa, rabbiyaa tala loo saartaa. War ubadkaaga ama ubad aad rajaynaysid caloosha maalinku kuu galay uur lagugu soo sheego laba ragac inta dukatid rabbiyo mid wanaagsan oo caafimaad qab oo aan islaaqad ku heli lahaa ilaahu iga dhig. Ninkaa guursayska istiqaarayso, canugaa dhalaysa ka istiqaarayso, shaqadaa galaysa ka istiqaarayso, youtube-kan yaan yoga yaa yaan yowna ma dhihi karnay waa meelaan ka shaqaystee wallaahi bilaa waa ka istiqaaraysa. 3-2 intay ahayd ma xasuustee waa ka istiqaaraysa. Wax walba oo aad kala fujiweysid rabbi aad u carartid aad leedahay ilaahayow kaad iyo qortay oo iyo qorshaysan hadduu isaga yahayna ilaahu dhankayga kusoo aada hadduu qeyr iyo yahay ilaahu hadduu qeyr iyo yahayna kaad iyo qorshaysan rabbi igu soo sindhe talo rabbi wax ka qaalisan oo ka qurxoon male. Ninkana u aamus guusha adigaa gaari doontid. Halkaasaan uga baxaa abaayada labaad. Abaayada labaad waxay tiri in badanaa waxaan dhegaystay talooyinkaaga waana aan ku qancay, ilaahayna waxaan ka rajeeyaa talo wanaagsan oo qurxoon oo qofka walaalkaya, maadaama gabdho badan wallaahi ay iisoo mahad celiyaan ay ii dhahaan hadalkii aan kuu sheeganay ee aad gudbisay keliya aan nafis iyo hoyaad iyo harsi noogu horreeyay aniga farxaday ii tahay, idinkana farxaday idin taha. Marka ilaahay waxaan ka rajaynaynaa idinkuna ka fiirsada talada aad gabadha walaashaa soo siinaysid. Haddee qalad ku dhacday oo ay iyadoo isqaab doqonnimo ah ama qaab aan wanaagsanayn ku dhaqmaysa ay tala kusoo warsatay qoftii toosi laheedaa tahay, laakiin haddaa tidhahnaa naga tag doqon yahay naa war naga tag doqon yaho ruuxaan doqontaa waxay ku dhaqmayda ceeb caliig. Qofka walaalkaa ah talo uu gurfeyn waayey oo asaga ka tan weynaatay oo adig kula soo wadaaga adigaa marka waxaa lagaa rabaa saas iyo saas kuma wanaagsana saas iyo saas. Haddii aad dhiikar qabtid oo aad xasaasiyad qabtid oo arinta markaas aan kuu soo bandhigay iyo ku qanci weysana ka aamus xaa kugu dhici dadka lama aflagaadiyo waa ceeb. Aniga haddaa inta soo fadhiista aan iraa ka war wallaahi waxyaaba aanan idiin soo gudbi karin oo afkaygu uusan soo qabanin oo diinteyda iyo dhaqankayga aysan ii ogolaanaynin aa dadka qaar inta ku dhacaana ila soo wadaagaan. Tir ma dhaho, kac ma dhaho, tii falkeeda culimo u baahan yahay walaal ma caanto, kan aniguna af aan ku gudbiyo iguma yaalo because aniga waxaa jenalkayga ka mamnuuca labo aanan yacni nolol wadaagi karin oo wax la isugu qabtay iyo wax isguursaday iyo naag la qabo wasakh soo biday iyo no, ani waxaas jenalkayga waa ka mamnuuc. Million hadday hal bil igu daawanayso habeenkii xaliyahayo tagay ka tahay inaanan soo gudbinaynin anigoo sharaftayda iyo sharafta xaajigayga iyo tan hooyada iyo tan ubadkayga intaba ilaalinayo ma rabo waxa noocaasa mana idiin soo gudbinayo. Sababtoo gabdho yaryar iyo gabdho aniga ilamidaho gabdho hooyooyin waaweyn ah iyo hooyooyin habraala i daawanayo waa inaan sharaftayda dhowraa. Marka waxaan idinku codsanayaa ila tali markaan soo gudbiyo in qofka walaalkaa ah tala qurxoon aad soo siisid, kaama uusan maarmin talow kula soo wadaagay adigoo caayino aflagaadaynin tala dheh. Anigaanba waxuun kuusoo gudbinaynin laakiin wixii macquul ah dee walaalo gacalisa si sharaf leh tala uga soo sii. Abaayadan labaad marka haddii aan u gudagala qadiyadeeda oo ila talinta u baahan ama xalinta, waxay tiri nin ayaan isqabnaayo isguursanay, waxay tiri waa aan shaqeeyaa oo gabar shaqaysato oo guriga nolosha maalmeedka dhinaceeda kasoo halgantaan ahay, ubad ayaan haystaa 3 ma igu tiri mise labo ubad ayaan haystaa. Abaayo ninkaygu naaga shukaansi ayuu 24 saac ku jiraa, waa aan isku buuqay, waa aan isku waashay, taladina waa ay iga wareertay, hooyo shaqaysana waa ahay, noloshii guriga waxbaan kusoo kordhiyaa oo asagu noloshii guriga ma wada daberi karo, maxaad igula talin lahayd? Inaan iska furo waa hadda saas gabadhu, inaan iska furo ayaan go-aansaday. Ilaahay ka sakow gabadhaasu maanta haddaan dhahno furiin qaado waa ay qaadane, laakiin naftaydu kalaan ka soo qaadaa. Abaaye marka hore waxaad ogaataa haddaan dumar nahay
oo raggeena aan maanta dhan yaa la hadashay yowta naagtaad la hadashay wallaahi naag iga maseer badan inuu ilaahay uuma u malaymaayo runta markaa idiin sheego laakiin gurigayga waxaan jeclahay in uu adduunka waxyaale iiga qaalisanaado uusan sahal iiga burburin ilaahayna waxaan ka baryaa sowjkayga iyo anigu inaan isla duqoono hadduu naa guursado hadduu shukaansado wixii ka dhici lahaabaa ka dhaceene aniga ka ahaan waxaan jeclahaa waxaan noqon doono ama masiirkayga yar ku gaari doono haddaan waxaas arko ilaah og laakiin rabbi waxaan ka baryaa inaan gurigayga iisi ku burburin gabar walbana ilaahay waxaan uga baryaa in gurigeeda uusan iisi ku burburin sababtoo abaayo ninka aa la nooshahay haddaad cillad macquul ah uga tagtid mid waxaad u tegi kartaa 10 cilladood qabo gabar waxaa la qabaa oo dhaqmayso oo gurigii ninkeedii inta dharkii u laalaabto u dhaqdo u feeraysa armaajo ugalaysa cunno hor dhigaysa haddana uu dilaayo reerkeeday dhaqowsaa qofka kaa daranaa la fiiriyaa naag uu marka shukaansaday anoo wallaahi ugu xanuunka ay leedahay istareeska ay leedahay buuqa ay leedahay xal aan furiinka ahayn marka hore raadi horta ilaahay hadduu idinkugu talagalay inaad kala tagtiin waa kala tegaysiin laakiin labadaada gacmood adoo indhahaaga shantihiin gurigaaga ha ku burburinin sababtoo ah gurigaaga hadduusan qaali kuu ahayn maanta dee adiga biil waajib kuguma ahayn dhinacaaga kama aadan dhiibtiin ninkuse naagta uu shukaansanaayo awood uu ku guursado mabale adiga yaaba garab qabanaysidi halkeed u cararee mase isweydiisa kanka tagtaye kudka guur oo qanjo u guur ku sugaysaa maxaad ka ogtahay talada aan ku siinayo waxay tahay qofka markii aad aragtay inuu inta kaa jeestay uu naaga shukaansi badan yahay waa la inoodgareeyaa ergaas khatar kuma ihiye asaga dhanba waa remuufaa la dhahaa remuuf qaabkee loo dhahaa waxaa la suubiyaa inaad adigu isku mashquushid ubadkaaga ku mashquushid biilkaaga sidaad u kala maarayn lahayd iyo ubadkaaga iyo gurigaaga inaad ku mashquushid habeenkii xiligu imaahay inaada kala jeclaan subaxii xilliguu baxaya inaad kala jeclaanin taleefanka ninkana inaadan fiirin waxaa lagala kulmaa waali waxaa lagala kulmaa istarees sababtoo ah qofkan aan la noolaa taleefankiisa haddaan fiiriyo qorshahayguna uu yahay inaan gurigayga burburin qalbigayga unbaan dhaawac u raadiyey marka waxaad suubisaa isbedel adiga dhanka noloshaada ah sameey inaad ka mashquushid naftaada yacni iyo ilmahaaga iyo gurigaaga inaad ku mashquushid waxaa xaqiiqo ah hadduusan waalnaynoo uusan ahayn yacni mid bool ka maqan yahay in shala way kugu mashquuleysoo way kaa daba ordaysoo way maseereysee maxaa isbedelay inuu dhahayo waa laa shaka haddaad habeenkii inta maadaama hooyo shaqaynaysa tahay aada xilliga ugu dhaqsiyaha badan inta ubadkaaga cuntadooda sii sidoo u qubaysid sidoo nadiifsid sidoo gurigooda u hagaajisidoo caraftaada iyo uunsigaaga iyo wixii ilaahay uu awood kuu siiyey aad samaysatid horay aad qolka ka gashid markuu u imaado ilaa naagu la sheekaysaa us faraha ka qaad iska indhatir inuu naaga la sheekaysaayo iska indhatir ka mashquul asagana cuntadiisa usoo dhig qafuurka ha u taagin kir hadhihin ka xadhihin laakiin hadalladaada xisaab hadalka afkaaga kasoo baxaayo ha kuu xisaabsanaado adiguna quruxdaada iyo dhalaalkaaga ilaa naa kalow fiiriya maho isbedel la imaawo inaad adigu le isku mashquulsan tahay isku day midda kalena hooyo shaqaysanaysa maadaama aad tahay nin naaga shukaansi badan mustaqbal dheer mid ka fakaraaya ma ahane isku day inaad abaay macaanto keed yeelatid sababtoo ah ama ha shukaansado ama yuusan shukaansalin naayaa noqo gabarkeed leh yaanan xataa lagu qabin anigu gabdhaha la qabo keliya uma heeliyo war haddaad maanta gabar tahay $100 ay soo gasho meel ay kasoo shaqaysato ama hooyadaa wax ka siisa ama aabaha wax ka siisa ama shoobikaa ku suubsatid $20 isku day meel inaad dalaq ku siisid markay $50 kuu noqoto ilaahumaad fasgees ku gadatid ilaahumaad hal garaanoo dahab ah aad ku gadatid maalin unbaad ku baxsanee in lagu qabo ama inaad hooyo tahay keliya waxba looma aruursado laakiin hooyadu waxay ka daciifsan tahay ama ay ka yacni ka sahlan tahay yacni gabadhu waxay ka sahlan tahay hooyada hooyaduna waxay ka daciifsan tahay gabadha ilen gabar shaxshaxlahoo maxaa la dhahaa ii sheeg hooyadeeda la nool oo ama ehelkeeda la nool waxay kasii fakaraysa mana laakiin gabadha la qabo biri ninka hadduu ka dhinto
إلهي نغم كينا إلهي نغم دي العمر ليسان الله ديري إيا كينا هدو كديرادو هدو فرو كيد كيدي فخص وصيسي علمي هذا هداي قران كيد كيدي وحقو قبسي نين كان هداد انت إسفورتين بياشا هدا جيرو كلي ومسؤولية دا موضاها يعني وبات كاقا اياد بروي اما وحبرش اوغا بحسنه اما اد اذوغو كوهي سنه اما هدي لغوغوصو نعو لغوغوصو ديري اما لغوغوفرو ابا يقولوا هو يدا مركا تكتب قبل إن شاء الله عاد هيد كمان نقونيسيت وبدأ جيدوسا وإناد قس عيسى عانها عبتان كيسا أما دكس قران كيسا أما إسكول كيسا إناد كد يبكرتب إنت إلهي فرجك لكو فرايو على الأقل كسكس وحي إن شاء الله عاد كيد سطي وإناد كو بحسا كرتب مركا قبر والبو أما هو يها نقطو أما هن نقطو قروب أما هن نقطو حاس أما هن نقطو قبر وإن وحي إلهي وسوغليو إنه وحمال كاليغتا أيان دويد قبرها وحي سوتر أيان قبرها يرير وحبرشادا إنه هير قاران كسو هادل وآن كسو هادل دونا ما دام أنيغا آن قف وحسو برطا الحمد لله أهي ما دام دان يرى آن سو مري محا كوغفلن ولين مدقو بيا أنيغا لسا عيم دليرو ما فهمتي لكن دليرو مدي شباب نمدي علمدي واك سو بخي حد ما ما ويلو دي اسلان هو وحان هاي رير iyo ubad intaba hageysay marka waxaan ku dhila abaay macaanta uu kugu soo gnaagnidi laha adiga isku mashquul ilaahay tala saaro waxaad ku mashquusha maxaa la dhayn quraan aqrisatid markii aad dareentid ma aragto culays iyo inuu masir ku hay masir ku waa wax waali ah laba raqac isla markii buu carar istighfaartana badso marka shaqada haysid mar alaale iyo markii uu kugu soo dhaxo aragtina asoo ku mashquulaysidba inta is wallahi haday gabar is qurxiso oo ay kareemkeeda iyo nuurkeeda ay ka fakarto oo waxaan ku dhahay markay ayad is fiirisaba ay is jeclaanayso niyada u degan laakin markaad asagii ku mashquulshid oo quruxdaadii iyo dhalaalkaagii aa ilowdid wallahi adigiya isisina ay asad asadi zaid ugu si mashquule laakin raga aadan ka dabanira balaay kula qeyla badnaata weliga iyo allahana naya waxaan kaaga diga haddaad gabarto oo idegaysanaysa oo aad nin guursatid weliga iyo allah ayaana lagu dhihin qeyla badantii noqo qof hadalada afkeeda kasoo baxaayo ama markay xanaaqsan tahay ku xaliso inay iska aamusto laakiin dacar haddaad inta ma tagtid oo markuu albaabka kasoo galaba kalarka ku dhagtid oo naagaad la hadasho afraadka saac ku buuqtid waad soo uree waa lagu nacaa laakiin haddii aad aamustid oo markaad isku buuq dareentidna ilaahay u carartid ama qofka aad kalsoonida ku qabtid hooyadaa noqotaya walaashaa noqotaya aad ku nafistid ama maxaa la qofkii markaas aad isleeda dadka waa kaaga dhowya aad ku nafistid wallaahi waxaa xaqiiqa inuu gurigaaga kuu dhismaayo laakiin naa qaylo badan shaqada markii la aado markaas soo wacdi shaqada uu jiro inkaar qabtadiyaa soo hadlayda weliga ayaa lagu dhihin ka duceyso naa qaylo badan waa laga duceystaa ee ha noqonin naa qaylo badan oo buuq badan oo ninka saas kalarka ugu dhagto shibdhe sababtoo ah hadal xunkaama baxaayo aflagaado makaa baxayso qaylo badantii laguma dhahaayo akhiirana waa lagu qiimeeyaa marka abaayadeeya waxaan ku dhihilaa inta is aruurisid maaragtay gurigaagana dadka qaar waxaa laga yaabaa inay gabadha soo dhahanayaan lacagta aad ku dartid oo aad guriga dhinac ka siisid jaro no ubadkaagaad abaaya siihe amaad isaga gacanta ugu shubee no ha jaranin amaad isaga gacanta ugu shubee naag walbo runta markaan isku sheegno gabdhaha yurub iyo ameerika iyo aasiya ku nool maxay u shaqeeyaan ma god ayaga bis keliya u qodanay ku shubaan naag waxaad arkay ku dhahayda allah naayaa guriga ninka ninku qabo wax laguma daro abaayo keliya waxaa aniga ka dhintaa oo aan gabar walban dhahayaya ku dhaqmin in aad noqotid ninkaagii oo lacag haysto inaad lacagtiisa ka baahnaatid oo taada aad isticmaashid in adiga uu kugu tiirsanaado tiidana uu kaad gashto laakiin hooyo walbo aniga hooyaday iyo aabahay intii aan soo aqliyeysay indhaha aan soo kala qaado abaayo hooyadaya shaqaynaysa aabahay intuu shaqeeyay inta hooyadayoo nasatay maba aragba ilaahay jannada jannada hoygeeda ha ka dhigo ilaahay subxaana wa tacaala harsi meeshay harsato jannaha ka dhigee hooyadayoo nasata maba arag waan arka aabahay oo aana shaqeyn oo shaqa la-aan ku dhacda laakiin hooyaday shaqo walba waa ay isku soo dayday anigaan maanta talada iyo dhiirigelinta ku siinayo hooyo a iga soo saarta naagnimadaas marka
هو اول بغرغ دواء اي كتا هدي با الهي غانت هذا سريسي او غرغا او وحكو كردي كرتيد عيب معها بوه وحي كلا هذا نايا نايا نوح لغو مكرديو نايا غرو وح لغو مكردي ابايو غرغا شاي دي مركاس اسلاد واك دمية هنكا اغان اوسن اوذن قرو حسوكو كرديسو وحي كلا او اد اوذ اولا دهانا بحدا قشن كمارك توح ليه ملغردو كرد العاك دلاغ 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 خصيصا كيت سميسو إلهي إن أبايا ذا محن ورجينا يا إن رير كيدو حسلوني كسو نقضو حاجي داس أي ترونا ذا بدني هنا وحالة يرجع أنت يعني هي ما هذا وإيجا ما قنت هي هنتو كسو بيشو بنا نما وحاجرو نينا هذا كور شكيرا إن كودرا يا مقال كانوا ود هرادي نينا ناقة شو كان سبضنا مركو ناقة شو كان سبضنا يو حاس كيسي سقده حوتجي مركاسي ويسوي سعشينا للسويسي مالا دخسيو إمار ربي ساقن وحو اتاقي ماغا شوكانسيو كايمادي مركاسي وحي تيري أف كيس أسا إيغا شيكي مركاسي وحي تيري مركو إمادي بيه مسقوش وقيسي سومالي مركاس بوهرس مرسانين وساكيلا بيه لوقي جري بيه وقيسي عشا ديو ديارو هيديو سوقيسو مركاسو وحو بلاب إنو يرا إنتان كسو داها إنت إنو ممارسية بينا فيراها أسارة ما يتيري حبيبي آمو سيتيري وادالان تاحيلي دنباتي مد شاقنا وعادكاتي مد إينا سي بريا وده هدلينا والله وحو يري دمير كيغا يقبيو يري ماني كاس وحي كدن بينا حاس كيغا بين إنان أشيغين إنان بين أشيغو معناه قوانا كغاري مركا هادا وحيابا قار إسكا إنه ترتيت موحاد مو دقوفك عدلانوشا بقول كيو بقول إنو نقايو بقول كيو بقول إنو سن نقض الدعف الهانين ماي أذوقنا نقض الدعف يالاد أساقن ووليا مركا وحيابا معقول كان أصبرنا سيقرغين وتاقنادو إلهي نوحا كرجينا يا قروا البو مسلم ومشاكل كفرية هاي إلهي إنو مسلحة وقو بدلو إذن كان وحي رأي غيناء أما إلا يعني إلا ترينت لبدا أبايو قيبتا كومنتيغا وقو سوقنا والسلام عليكم.